marka talis kale waa iska jiraaba laakiin mid tuugshadana waxaad kala barani marka soo wareegto dadka yaa deeqsi ah yaa fiican yaa qalbi fiican yaa wax quuri yaan ku dhibeynin baashan kuraha oo tuugsan ciyaar ma tuuraha marka tuugsanayso oo dadka dhex wareegaysa waa arin waa tuugsho weyn weeyaan tuugsada mid lacagta kelima kuraha ugu dhibban kuraha oo kuraha tuugsada ugu dhibban ba marka horta aniga uu tuugsho horta waan soo maray marka xaqiiqada ka hadlo dad fiican tol fiican oo macaan oo haddii la dhexmara qalbigooda fiican baa tiidin marka runta ka hadla marka horta ammaantaas ani iskama lihi waa wax lanagu ogaada baa tiidin markaan masalan imaado run ahaantii ingiriisku wuxuu dhahaa feel at home yacni gurigaada imaatee ku naso oo joog weeyaan hadda maanta meesha inaan iska nasto iska joogo rabi lahaa waxoogaa duruufa iska jiraan oon ku noqon hayo laakiin hadda ma waxaan bilbilaaw tahay way noo ballaaran doontaa way imaan doontaa inaan imaado oo joogo waa iska imaan doontaa hadda maanta qasidka aad inagu yeertay ama hortaan u imaan intaasay ahayd inaan inala tukado oo aan ciidda maratay aan maanta inala beshan meyta aan maratay inala ciido hadday ka tegi wayso muxuu ahaa sida uu sheegay saaxiibkay maxamed saalax chairmankeena waqtigii waxaa la gaaray bahashii waa leed loo kala orday waqtigeeda baa la gaaray waqtigii dadka maratay lasoo rasin jaar la gaaray waqtigii dadka la fadhiisan jaar la gaaray marka aniga maanta ciidatan waxaa ii wehelisay inaan fursadan yar inala helo odayaasha magaalada oo aan inaydan sheegto oo aan inay sheego inaan kursigii 2022 ee gobolnimada haddana mar labaad mar saddexaad baan dhihi lahaa lakiin mid labaad waa iga hadlaa waa iga dhexsowda waxoogaa T2017 waa inaga dhexsowda soo ma waa dhexsowda marka aad uma tiri inta badan lakiin T3 weeyaan marka inaan mar saddexaad aan bahashiiban isku dayo oo ilaahay idinkii haddana aan maratay usoo maratay baan soo niyeystay oo aan niyadda ku hayaa marka run ahaantii shir hadda maanta toleed oo weyn mar aan gurigayga cowlahan la fadhiistay oo odayaal cowlahan la fadhiista mooshiye meel hadda aan maan soo aado subcounty aan aado oo hadda maanta arrintan aan ka shaaciyo waa ikow waa fahanteen soo ma subcounty intaan usoo qasdo maanta aan dhaho dadka meesha degan odayaasheeda arrintaa u sheego oo arrintaada maanta wargeli waa ii masraani waa first weyaan waxaasna waxaa dhiga keenahayaa kalsooni aan horta maanta inaan ka hadla arrintan ma ahayn maanta maalin ciid bay ahayd maalin farxad bay ahayd laakiin haddee munaasabo iska imaatay oo fursad fiicanna inaan ka faa'idaysto waa ii noqotay oo ayada aan ka bilaabo maanta masraani meel barakeysan waaye intaasaa inoogu imaaday inaan haddee arrintaas inay sheego oo welibana aan inaga dalbo 2017 waxoogaa mugdimugdi baan ugu dhex jiray iniga xaggiina ma lakiin meel kale mugdi weyn baana soo galay oo iska fara badnaa oo si iskaga qaab darna had inaan si sheego looma baahno soo ma ya laakiin waa la ogsoon yahay soo ma waxoogaa mugdi oo iska qaab daran baana soo dhex galay hataa waan ka socon rabaa marka waxaan rabaa hadda bal 2022 hadduu ilaahay na gaarsiiyo nin nool waa garanayo waa iska adduun waaye hadduu ilaahay meeshaas na gaarsiiyo waqtigaa na gaarsiiyo oo cumri caafimaad ugu gaarsiiyo waxaan rabaa walaalyaalow walaalahay ree masalaani adaro in ikad wana mugti ma ka hadlayo waxyarwaadameyyarkidhow marka waxaan rabaa inigoo aad raali u ah inaan sii daahiyo ma rabi arrinkaasaan u imaaday oo anii sheegahaya inaan ina wargeliyo in arrintaas niyadda aan ku hayo garab aan inaga baahana inaan garab inaga baahanahay oo ree walaalahay ree masalaani ree ijaara ree holuqo warkayga maata cidaha la ii gaarsiiyo hadda maanta meeshan inama dhahay iqaada iyo maxamed ataa mid inama dhahay hadda shaqa oo hadda ama loo baahan yahaba in warkayga aad iga maqashiin cidaha aad ii gaarsiisiin tolka la ii dhexgalo ninkaas arrintaas la imaada maxaa ka qabtiin istiraadiin ilaa hadda iniga dad yar baa tiidin hadda maanta hadda maanta dadka hadda weynaa ee go-aanka gaari lahaa ma tiidin dib baa loo badan saas ma qoyskaas dib u badan horta qoyska waa dhan hayso ma mase waa ya waa dhan nahay marka qoys kasta oo odayaashii meeshan ka joogay war inaa warkayga aad dadkii kula noqotiin oo aad muxuu ahaa tolkii aad ula laabantiin oo aad tiraahdiin muxuu ahaa ninkaasaa saas nogu codsigaa noo keensade maxaa laga qabaa la isweydiiyo oo muxuu ahaa maaratay
marka hadda aan noqotina waxaan kuma maahay jiray meelaha qaar in wiilka dhahay maarta gabar aad u jeclaa buu doonay markaas waxaa la lagu soo tashanaya waxa uu yarnaa wiilka gabar aad u jeclaa buu shanta uu yar cabsaday waxay ragga ma soo tashan leeyihiin ama ku soo tashan gabar lagu diiday waxa soo tashan marka wiil soo tashado oo wiilka gabar loo diiday taladaas oo celinay buu tala fiican ka dhabay hadda ana waxaan leeyahay duqayd waxaan arintan ciyaaha kula noqda soo tashada laakiin tala fiican ma xaqiin ka rajaynayaa soo saasma tala fiican oo war fiican ma xaqiin ka rajaynayaa waa sida aan ugu baratay shaqada markaas soo dhawaada aad ugu dheereynayay duqan waa la garanayaa soo ma bishaar biyo garanayay ninkan ay muddo dheer buu ka 13 sano buu macalin ka ahaa khuluqo wuxuu saaka ii sheegay wuxuu ahaa iskuulkii qoraahinta ninka ugu horeeyay oo bilaaba asagu ahaa marka asagana duqeyda culahanka iyo ogaaskii ka socda xalab isku soo hoyday la soo diray balse warkiis hal dhagaysta insha Allah aan ka dib ani shalay markii la yiri anagoo xaga joogno ninka aduu socdo haduu beel ka dhasha beeshu ka dhashana ay jeceshahay meel alle meeshu soo mari way ogsoonta soo saas ma markii ma aan ogaanay inuu ka iidi rabo masalani yaani dadkii baa soo ogaaskii sagaalayaashi duqeydiba anigana barkaan ka imaaday soo dirtay marka koowaad waydan salaamayeen waydan soo salaamayeen salaan 114kii afartay ku salaamayeen salaanta gudooma marka labaad afar shay bay soo fareen afar shay baan idin sheegi rabaa isoo fareen koow waxaa la yiri may maqlaysiin koow waxaa la yiri baashi samawadal iyo inta la deganay walaalahood waxaad noogu sheegtiin waqtigii baa la joogaa inaan isku danaysano sidaan isugu danaysan jirne isu danaysanaan rabnaay u sheeg baa la yiri sidii berigi hore isugu danaysan jirne oon u wada socon jirne inaan u wada soconno oon haddana isugu danaysanaan rabnaay ogaada waxaa laba ka ah oo u sheeg la yiri cowlahan haddaad maqashiin dad kala jiraa uu wataa ma watee nadiif baan wadanaay ogeysii baa la yiri soo laba maho aa ogeysii baa waxaad ogeysiisaa nin kaloon wadana ma lehee nadiif baan wadanaay ninkaasay yaqaanaane ninkaasay Garissa County taqaanaay u sheeg nin kaloon meesha u geynayn haddaan tagna ma lehe ugu sheeg la yiri waxaa saddex ka ah nin alla dhinkii kalood maqashiin meeluhu manmanuuqahayaa annaga ma wadanaa dad kalaa wataaye u sheega la yiri dad soo ma kadaysiin dadka wato dad ninkii fadhiya iska soo xumbaaray soo ma kadaysiin kuwiin baa wataan shaqa kuma lihin soo si fiican maaha shaqa kuma lihin dadka isaga baa soo kacsaday dadka isaga baa ruuxu markuu tolkii u gaasabi joog markii la dhuhu jooga soco markii la dhahane wuu socdaa haddaad aragto nin ambada iska ordi oo nin kale daba ordi annaga ma wadana shaqa kuma lihin wax shaqoon kulayna ma jirto waad maqasheen dhegtaad ka maqasheen heblow baataan cowlahan laba ay ku taagayiin kuma taagna cowlahan laba waxay youthka iyo duqeyda iyo culummada iyo gabdhaha waxay soo ansixiyeen nadiif waay ruux kale ma aho waxaa saddexeeya waxaa afreeya oo la ii sheegay wax alla wuxuu samawadal iyo baash la fadhiya ruuxay ku heshiis oo ay wadataan iyagana noole imaada sidii baa iyagana xumbaaraynaa ruuxaad ku heshiisaan soo saas maho ma ismaqlayna waxaad ku heshiisaan oo la imaataan oo oole imaataan beesha cowlahan iyadana saasoo kale u qaaday ka warqaba mahad baan ka sheeganaynaa mahad fara badan baan ka sheegaynaa duq hadda suu sheegay maanta berigii waxaa la yiri dhalaan markuu aad u farxo wuu ooya wuu barooran markuu nin weyn markuu farxane wuu ku dhowaan wuu qosliyo qalbigu furiyo niyaduu saa u furiyo saasuu isdhihi waxaan maanta ku farxay waxaan ku soo socday een dhihi rabe yaa horteed wax ka weyn aan hele in baa wuxuu yidhaan maqle shan halaad oo geelig annaga dadka xagga geelaan dhaqanaa shan halaad oo geel miyaan ku siiyaa mase shan geed baan kaa sheegaa markaas wuxuu yidhaa shan geed iga sheeg shan geed intaa tagto ninkaa waa sidan oo wuu fiican yahay idheh intaa shan halaad isiin lahaad maanta marka kuurihii waxaan ku helay intii nala fariisiya 14,000 qardam nalagu siiyey maxaa ka weyn ilaahay idimkiis waxaan anoo meesha fadhiyaan waxaan ilaahay idimkiis baasha meeshan degan soo maaha kolle islaam baanahay maanta waan tukaday salaad waan tukaday islaam baanahay waana soona ilaahay idimkiis baasha meeshan inkastoo ruux qorkiisa aan wakiil ka aha ilaahay idimkiis dadka meeshan degan eryadan dadka degan ee tolka ah ilaahu si alla siday rabaan u yeel ilaahay uu roob sii
ilaahow nabadgelyo sii ilaahow muwaafaqo waarta sii ilaahow waxa alla waxay doonaan sii ba qalbi ka yir maxaa yeelay ruuxu intaad u soo socotaba baj dhuu dhihin fariisee tukad u sii jeeso qiblada aad kolkaad qiblada aaddo 33 culamo intay sii jeesay qur-aan saartay maxaa dhiman maxaa dhiman ha ma qur-aan ku siiya mase qur-aan baan ku siiya oo kale un soo maho waxaad ka hadlay ma geel baan ku siiya ma geed baan kaa sheega soo maho marka qur-aankana waadna siiseen tii kalena raaci sii maraa waxaa igu dambaysaa taa waxay ahayd fariintii aan wada waxaa igu dambaysaa wuxuu yidhi inkastood geelayto inkastoo muxuu yidhi geelayto ni weyn baa tay aqli baa qabtaa buu yidhi saasaa wadid inkastoo geel jira askato ni weyn oo aqli qabaa tahaa arrintan wax ka dheh buu yidhi saasaas maho inkastoo walaalyaalow geelay aan u badannahay soo maaha haddana madaxdaayna waan maqallaa madaxdaayna aad baan u maqallaa aad baan usu maqallaa ruuxaan waxaa ka joogdhahna wuu ka joogaa waxaan idiin sheegi nadiif ah buule maalinkuu soo istaaga meeshan war nadiifa uu saa u dhaqaan dhahayna ciddan waa ciddiye haddii ilaahay weynaana yidhaahdo ciddan waa ciddiye sidaa u dhaqo inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa u dhaqataan rabnaa soo maaho soo wax la isfari jiri maho ayaa aabow markaa xagga tagto waxaad ku tidhaahdaa dadkaas sidaasoo wanaagsan ku dheh soo maaha annagana aabuu qabaaye markuu soo tegi oo idinka idin soo aadi inkastoo aana ku aqaanin xumaan kuma naqaanabo fiiri dad madax oo waxaad arki eh bariiska aan wada cunna haddii liidida carraan ku shubi soo mid maqlayn raadiya ka yeeri soo mid maqlayn waxyaalo fara badan oon loo baahneen oo meelaha qaar aan laga sheegin soo mid naqaataqaaniin soo maaha inkastoo afkiisa uu sidaas u badneen uusan qabinbo hawshaasoo kale uusan qabinbo garabkaan kaga jirna waan garab soconna meeshaas waa meeshaadi baan dhahaynaa meeshuu meeshiisa ahaenna waxaan dhahaynaa eh ilaahay dhaqab oortaana dabro ilaahay dhaqab soo saas maaha waan idan salaamayaa marxad baan idinku salaamayaa mar saddexaad iyo mar labaad baan idan salaamayaa intuu duqan yidhin saasoo kale waan la qabaa waxaad ogaatiin meeshaa annagoo fadhinno halkaa annagoo fadhinno oo maalin maxamed saalax uu saa noo horfadhi yaan soo kacnay halkaa annagoo hadlay maalinkuu ninka qalali jiray mid qanin waan ballannay annagii idinkaa ballannay ballan wanaagsan oo islaam ballantuu ballami jiraan ballannay egaan ballame ballannay dabeel kaleana gashe dabeel kale ma xumeen marka dabeeshi ma xumeen maxay u xumeen waa la kala arka dadkii adduunkanaytow isku dayasho waay intii intii waa la isbarta saas maho fiiri waay ruuxana fiiri ruuxana fiiri hadduu ruux kaa horreeyey kuu kale kaa dambeeya waad fiirin labadii ruux mise isku ahayn baad fiirin soo maho hadda kolley waxyaalo fara badan baan baranay wax fara badan baan dhaqan soo saas maaha marka ma xumeen ma xumeen annaga markii oo la yidhi war orda oo betishan sameeya oo kan sameeya waxaan dhahna u kaadi bal hala kala arkee maxaa haddana maxaa soo baxay aragtay aa soo baxday waad mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin annaga gaar ahaan sharaf baan idin haynaa ayaan dhowad annagoo xagga joona layaal cabdal iyo xagga imaadanba waxaan dhahayna war nimankan waa nimankii nimanka samawada waa nimankii umaan dhahayna waa nimanka umaan dhahayna ruuxiina baadi ee meesha socdaan aragno ee muxuu ah keligiis eh waa cidda samawada leed baan dhahaynaa sharaftaa waa idiin haynaa saasaad ogaanaysiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.